بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد حكومية برلمانكا وزارها ملحوينها عبد الرحمن مان فضل وأقوله ولا ديكرا ولا يقرأ لهذا الحين فعين كيسا الوزارة بحقان هذا وزير هذا اللي وانا ذا شرفت له قدومية برلمانكا بوتلان وزير هذا يسا ملحوين عالم وزير هذا اللي صعدة وحنو ملينا أهل السنة والجماعة إلى الجوغان تنشى القبول التيادة في كسو غيب قلب قلب قبلها وصوضة قبلها صوماريات قضياشي علومنا بعد صحافته كوعدة لأني مقعدة لي مش شيء لكن ذي قمتك وابري رماتي المحادي سلام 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 عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كدي بركورة أدي هذا الحلقة ما عليها جوجش الشرف تله الرب سلام ولا له أي نوف ديا وجدد ولا يتعين سوا ماله كنت شتالك أنت أصبر كي أنك قد به وح لو ضت المامي مهلا أولي يا شركة ما دام وح وحيابه لو جه الله يا مغضب ككوبات ويا دستور waxaan wada ognahay dastuur muhiimada uu noolayay sida gudoomiyaha baarlamaanka waajib marka koobaad aan dastuur sameeyna ma horan u lahaa jirnay haddana waxba noo yaala laakiin waxaan u maleeynaa waxaan raadinaynaa mashaakilkii dhashay markii laga soo bilaabo ilaa hadda dhalanayay inaan sameeyno dastuur xalinaa waxaan la wada filmaamay lan ogyahay marka dawlad la dhiso wax la aasaaso caqabad soo baxay caqabadkaas marba waxay gaaraan heer waxaan aaminsanahay qaraxii ugu weynaa waxa uu dhacay 1990kii wixii ka dambeeyay waxaa la isku dilay waxaa la dayay abaabul iyo in la soo celiyo dawlad soomaaliyeed dadka soomaalida helaad iyo cadaalad la soo celiyo midnimadoodii maalin banaa meel soo gaaris waxaan aaminsanahay maanta inay soo gaartay meel habboon oo laga anbaqaadi karo. Muhiimaddu marka waxay tahay inaan ka dhumin dariiqa saxda ah. Haddii aan hagaajino dastuurka, haddii aan noqdo dastuurkaas, insha Allah waan naga doonaa dastuur ka jawaaba baahida shacabka Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay mushkiladu waxa la saaray. Kala maqnaanshaha dadka Soomaalida kala maqan yihiin, kuma kala maqna colaad. كما كلا مغنى دباتا ايغا نحضو دا تودا تالا لكن وحا يمدى ظروفا ان ودا اغنى هاي او كاني حالة دا ظروفا سوحا كم دا انا يسا مولي سور تقلين ان دادك سوامالي ياد ان تاي صندوق دكتان عد اي وحكو دورتان مسور تقلين وحا نصو عنا امنيغا انت فربالان كجرتو القاعدة يا الشباب اي دباتكو هايان مرحلة دا لما رايو waxay gobolnigu tahay marxaladda soo socota waxa laga dhawaajiyay roadmap oo ka koobnaaya dhowr qodob waxa laga dhawaajiyay mashaakil fara badan oo na horyaalla u baahan dhammaanteed inaan xalino intaanan aadin waxaa soo dhaan su'aasha muhiimka ah oo laga yaabo inay qof walba madaxiisa ku wareegayso waa qof kasta oo soomaaliya uu dowrkee ku leedahay ama ku yaala doontaa dib u dhisidda qaranka su'aash qof walba laga yaabo madaxiisa inay ku wareegayso xilka ma hadlayna waxaan ka hadlaynaa yacni qarankaas iskiisa qof kasta oo soomaaliya xilka ka saaran iyo dowlka ay tahay inaad ka qaadato waxaan aaminsanahay qof kasta oo soomaaliya wanaagsan door shariif inuu qaadanayo madaxda maxaa saaran marka madaxda waxaa saaran inay bixiyaan fursad dadku ay uga qayb qaadan karaan dhismaha qaranka waxaa socda dadaal dhinaca amniga waxaa socdaa dadaal dhinaca siyaasadda waxaa socdaa dhinaca arrimaha bulshada waxaa la xadiday waqtiga marxaladda kala guurka ay ku dhammaanayso waxaa la xadiday waqtiga loo baahan yahay in lagu hirgeliyo roadmap
waxaan u baahanahay marka dhamaanteen inaan xoog saarno sidaan u fulinayno roadmap waa laga yaabaa dad inay wax sheegaan laakiin marka xaqiiqada laga hadlo roadmap ku waa midka aan ku gaari lahayn dowlad rasmi ah waxaan ku jira ciidan hal dhiso waa qayb muhiim ah oo la'aanteed aan la gaari karin guul waxaa ku jira dur hala sameeyo dastuur la'aan cidna ma shaqayn karto dowladduna ma jiri karto waxaa ku jira reformka baarlamaanka iyo dowlad wanaag waxaa ku jira gaarida bulshada mabaan ka tegay iyo dib ushiisiintiin nacam sida aan u abaarayno qodob kasta dadku waa ku kala ra'yi duwanaan karaan laakiin uma malaynaayo qof caaqil ah in loo baahan yahay arrimaha aan soo sheegnay inuu nooga duwan yahay oo nooga ra'yi duwan yahay sidaas darteed yaa kulankan uu yahay kulan aad iyo aad muhiim u ah isu soo dhowaynaaya ummadda soomaaliyeed iftiininaaya marxaladda soo socota oo siyaasadeed marxaladda soo socota ee amni marxaladda soo socota ee arrimo bulsho aniga mahadceliya intaanan hore u dhaafin reer puntland sida wanaagsan oo amniga ay uga shaqeeyaan sida wanaagsan oo iga shaqeeyaan arrimaha horumarinta waa ku ammaanaynaa cid kasta oo ku hawlan inay tilaabadaasoo kale qaadana waa soo dhowaynaynaa waana dhiirigelinaynaa waxaa laga yaabaa mararka qaar inaad dahdeen ama laysku xanto la yidhaha dowladda ku galgaarka ma ogola maamula in la dhiso annagu maamula in la dhisaan taageeraynaa laakiin waxaan rabnaa maamuladu inay noqdaan kuwo waafaqsan caadiga ku galgaarka kuwa aan waafaqsanayn laakiin jooga dhulkii iyo deegaan gacanta ku hayana waa dhiirigelinaynaa si u gaaraan goolkaas waa waxaa isku hayn doona dalka waxaa la soo maray marxalad la yidhaha marxaladii dimuqraadiyada miyaa yidhahda yacni 9 sano uu ka dhawaajiyey walaalkii farhore iyo 21 sano ka dambeeyey iyo wixii kaloo kasii dambeeyey 21 kale kasii dambeysay soo sidaas ma jayid maraxishaas fara badanaan soo marnay marka marxalada aan ku soconno waxaan aadaynaa 60 sidaan ahayn ma 21 aad ku dhufanaysiin ma 21 dabaad rabtiin inay socoto maxaa rabnaa soomaaliya haddaan nahay federaalku aniga waxaan aaminsanaa waa marxalad muhiima inaan marno dad badan oo aqoonyahana aaday u naqdiyaan federaalka laakiin marxalada hadda la joogo waa laga maarmaa dowlad dhexe oo dalka dhan maamusha bal aan ku siinasano waa loo baahan yahay kolba waa lasaga baahan yahay laakiin siinasano federaalka siqolo kastaa waxay u qaban karto ay u qabato aan laysu tuhmin laakiin federaalka aan rabnaa waa kee waxaan rabnaa federaal aan shaqays ku lahayn waxaan rabnaa federaal dowladda dhexe awood siinaya goboladana xoogaa u ogolaanaya waxaan rabnaa dowladda federaalka u ogolaanaya awood badan dowladda dhexena awoodda ka yaraynaa kee rabnaa waxaan umalaynaa xilligii la iftiimi lahay ayaa la joogaa waxaa jooga aqoonyahanno iyo soomaaliyeed oo arrintaas wax badan ka dhihi kara ummadda soomaaliyeedna meelay joogaan ba waxaan aaminsanahay waxay wada aaminsan yihiin midnimo laakiin waxaa laga hadlaayo midnimadaas ay u dhici lahayd arrinta ka soo korortay muqdisho ama baarlamaanka runtii ma aha mid lagu farxo waxaan u malaynaa inaan ka aamusnoon ka gudubnana ma suurtagelayso marka waxaan maraynaa marxalad xasaasa oo aan u baahannay inaan muujino midnimadeenna si aan u xaqiijino guulaha aan rabnay inaan gaarno khilaaf waa na soo daashaday dhibkiisa shidadiisa waa soo aragnay rabnaa in la ilaaliyo sharciga in la ilaaliyo xuquuqda iyo waajibaadka qof walba uu leeyahay in aan naqanno
دولة شرعي يا شعب شرعي إيران نقرأ إلا واتن سنة فوضى كسو جرلي لما أقلاك رفوضى إناس كسعود مركا قفل بقى من مسؤول هذا ومن شعب هذا وحال الروائنه واجب في سقاته وحال الروائنه إلالية موضى ضدك كله إنه إلالية إنه أقاله حقوق ضاد حقي كسمنته وحاجره وحال إلى حقوق واجبات أما حقوق التزامات مركا قفل حقوقنا وليه واجبنا وساري هذا لو برادو غنارين تاس وحا ايمان اي سقف البوح ودورين وسمين اري وانا اكسرنا معه وحا كهل لينو ورمانت وحا نجونا مرحلة كالقورة وحا نجونا مرحلة حساس وانو باهنا قعما هاينا نسقفسنا ما قادي كرنا خلاف وحا داوا عيسى سمعة ان اي شرف كان كسوماليا هان وحا داوا عيسى دولتكم ملقاركا هاي عقبات قبل قيسى شغوين كالربعين لقبطة يقوه الرياء رود ماك برلمانكم مركا شرعي قادي نوية قانين كتاب كاسل الله اللي عادي يقوم بالقاركا أولا حفظين لكن هدي سربينا كو نغمان محاسبين انا وين لغو نغمان وين الاحترام ناسيقا وين سيئا لغوك لبحا حول لغوك لبعي كرو وحكا لغوك لبعي كرانا مجرا مركا بل سيئا تورا وصعا ناسامها دستور كسيانو وقاننا الاحترامينو بالعادي قان نوقرنا الاحترامنو وقاكو كلا ضبينو ومشاكل كينا وقال حلينو أنا قد أتاسو حين قفو ذينا يعني وليس فرا بدر وبدر ومدى سوماليا دي أديون كانوا بحي أمو جينا يسعينا الناي ضد شرح الكاس مركيا قبض بو وحان الله وحي لنا دول مرو حالات دا دالكا وحانا مسنا هاي مرحالات دا سياسة دا دي مرحالات دا أمنية مرحالات دا ريبا برشبا ماشي أنا ربنا مجوبنا لكن واحد جورنا مال افتيمس شركة أنا سوونا ماذا معنى سمينا يا هول قلادة الله ربنا ذلك اللي نروح نروح ولا يعذوك يسوون جرا الشباب يا القاعدة يا برع بلاد يا قيبو إن كان هوش اللي يقول جرا عيدا ما ذي قرنك أما عيدا ما ذي سوامالي إنسا محيا تلفت قوة مال في عن مرع مرايا ذتك سوامالياد أو أبس لهذه دولة نمذا يا سوامال نمذا أي أيادنا وحادي هذه هذا أمورك سنة gurmad kii loo sameeyay dadkii ku dhawaa gaartay abaarihii ayaa asaguna meel fiican soo gaaray arimaha soo idin marka sidaas loo fiiriyo waxa ku muuqanaysa rajo wanaagsan rajadaas wanaagsan waxaan rabnaa inaan kulligeena ka wada qayb qaadano inaan gacan siino inay naqato midna gaarsiisa nabadgelyo buuxda dowlad wanaag midnimo iyo horumar iyo cadaalad مرحلة كسر شعور مرتوح ما إلّا عن تاريخ ضوضاء تاريخ داسوان تاريخ في عن هم قد تقطوا ميدان في عنين كل بواح سوستان لكن المهم دو حيث مركا يقلدان مركا يقرتان إن خلدمان إن طريقة صحة ولقتان كو يلّا واتن سنة ولا سكت دبور يجي وحنا والكين والمحايا لطريقة لقصة حدي مسحنين وحسن أنكرا وصومالين دولة صوماليين على اسمه دولة صوماليين مركز لها له أضطك إيرالي كيين أو كود قيب قادنا يان تاسع يا مشكلة ده إنه حل اسم دونتها هدي أي نوع صورة كشاع ردنا إن أمن جينا لسوق معمولة دي لبسه قبل هذا معمولة دي كده دونا لقبسه وعسورة جليسة سوى ناقصنا إن صاحب لنا حبني بارلبانكا وعسورة جليسة بارلبانكا إنه مدحني قرنك دورته وحسورة جلسة الدولة دي إلا صادسه سلاس نوحي كينيس يا صومالي إنا يقشو يعني مرحلة عصبه دو اسمية وإيو دليل هنا لكينا لكو ذا قيب قادنا يعني هدفك أن هكسلينا كاسك وضا لغنو كاسا يعني كوه قامدونا انتي كران كينا أدي كانوا محاني دينا نقول شغيسين آدي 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 ما سنتين والسلام عليكم ورحمة الله